booyaal iyo baayaal markan adinkay idin taagantahay halkan idinka salaamaya reebudlaan we love you ala idin jeclahay tiktok waa gacan garanaa qorba taa la arki doonaa baaska ku farqaa qaa arhooy reer tiktok oo hadda xabad muusig loo soo saaray dalay waa waliba kabdhaha waliba Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh guys kusoo dhawaada mar kale ee muqaal cusub halkaan naga socotaan waa Rash Films qofkii idin la hadlayo waa walaalkiina Rash maamaan channelkayga xogo reaction go'an ka yar maqnaa waxaan sameeyay barnaamijyada haysiga dhaxda ka galay maanta waxa weeyaan bashaal weeyaan bashaal reaction baa bixinayna Sharma is back again and again wa hees la wada sugayay hees dhowr heesood oo la sugayay kamid ahayd tii ugu horeysay la soo fasaxay oo gobolada Soomaalida dhamaan ah Sharma boy Maslax Mideeye Puntland baa la yiraahdaa istan bal aan isla aragno heesta Sharma boy Maslax Mideeye Djibouti oo soo heesay markan Puntland taagan yihiin waxayna balan qaadeen inay meelo badan tuur ku qaban doonaan ama safar ku gali doonaan subscribe ka naga ilmaamina harbnayna hor u sii socono ee maanta waxaan reaction ka bixinaynaa heesta cusbeed ee Sharma boy iyo Maslax Mideeye ee Puntland boowe booyaal iyo baayaal markan adinkay idin taagantahay halkan adinka salaamaya reebudlaan we love you ala idin jeclahay bulaan magaalooyinkeeda inaan wada tago waan jeclaan lahaa dagaal kacay iyo burtiin iyo bacaadween meelahaas ka xasuustaa weliba noo yara maray laakiin asxaab badan aan ku leeyahay insha Allah taala marna waan soo wada arki doonaa qaasatan garowi boosaso labada meelan cirku qabowyaan Okay, heesti aan reaction ka bixinaynaa Reebudlaan maanta maalinkiina weyn. Aan commentiga idin ka arko. Heesta muusikada waxaa la sii rabtaa. Sharma boy Maslax way wada qaadaan waxa edit gareeyay Bashiir Cabdi Bashka, producer ku waa Deeq Darajo. Producer ku waa Darajo boy. And waa Darajo boy. Sharma boy wuxuu soo bingireeyay commentigiisa ugu horeeyay wuxuu yiraahdaa heestan waxay kamid ahayd album aan ugu talagalay maamul goboleedyada maadaama aan qorsheynayno safar aan ku marayno dhammaan maamul goboleedyada iyo Soomaalida ku sugan gobolada inaan waqti farxadeed la soo qaadano aniga iyo mataankayga Maslax Mideeye inta hartay hawada ku soo jirta isdiyaariyo way soo socotaa sal bal heestan aragno aan copyright contact iga naaska ilaalinaa rajaynayna marka waxa laga yaabaa inaan mar istaajiyo okay anaga waa ku faana saaxiibo Puntland Soomaali oo dhan ku faana kaliya Puntland kuma fantiya Soomaali oo dhan ku faana DJ Bula Badass serafta on the beat shalala Koraska waxa weeyaan iga badan Puntland waanu dhiman Puntland naga badan Puntland boqortooyadeenii Puntland boqortooyo aadan salaame Sharma is back and Maslax Mideeye full power yeah shida butler bulaler ku yiraade annika aniga meesha ruux iska ka duubanaya walaal hada isuun bula bulu ku duubto caadi ma full power bulci adag boom boom kale Puntland aan ku baro daraawishta kale iska baro beerka kuwi bahalada ka tumay cadowgii wax soo baabiye okay nice okay kor ska du maayo
farxad garow birta dheer soo socda ilaa xafun soo baraya nabad igu baro bartilaa arki boray laakiin ma xasuusta baadwin hello baadwin baadwin meesha kiliya sabcan wax xasuusta waa gal gacay hata iyada iga xasuus badan arbidlan kaaban badna kaliye Soomaaliya dhana ka badan iga badan Soomaaliya dhana wara hoy sorry arbidlan aan dambali kiin waa baasha lagu kuwa biq kuwa buuqaya balfiiri wax badal lagu baaway balfiiri Kenya loo jeedaya TikTok waa gacan galeenaa qorba taala arki doonaad baaska ku furqaa qaqay arhooy trailer TikTok oo hadda xabad muusig loo soo saaray dalayow awli ba kabdhaha awli ba inta ay riis tabad u fiirtaa TikTok waa qabsanaysa yaa way galdugo saaxiibka yasir abdigri halkaan ka salaamay ina aad reaction igala bixiso waxa jecelahay isla laakiin waqtiga ii saan bixi waaye aadi ma beat ka saarabta ani saaxiib gacana ku taay wallahi or dharka hata isku soo ekeysiista mataanayaasha caalima koofiidaha fanaanada waxo dhan war isku soo ekeysi mid kale hadda Sharma wuxuu bilaabay sida maslaxo kale calaamad badan ayaa gacanta lagu wataa keep going kuwa la iga beere budlaan barta la iga keenay budlaan waa u baaqaya budlaan reer abeey waa sax Sharma boy budlaan ku dhashay laakiin Sharma boy mar walba wuxuu aad u amaanaa ayaal xamar ciyaal jira maskiin ay salaam yaa waanu baaqay raabay ku dhaxa u bixin bogan kala socdaa oo dadka qaar waxa laga yaa inay eestaan intaan karbaash u fashaan ama meel kale tahay laakiin waa iska caadi Sharma heesiisa 190 buuqdu ku amana ninka eesta qabyaaradu arki doono aday ku qasaysaa saaxiib waanu diman putlan warhata kawa kawa ya tafkiye giine isbisha sangis gol janno magaydo amaleenaya ees iyo bar ahayd rebulan commentiga idinka arko ees waxaan ahayd insha Allah heesta ku xigta waxaan rajaynaynaa iyadana in noqoto heey majiblaana ma soo qorma koonfur galbeed ama galmudiga waayee maamul goboleedada dhan amaana ninkaanu yiri fa marka waxa idin leeyahay channelka subscribe noo saara like saara muqaalka si share gareeya farxad aan lagu ciyo saan nabadgelyadaan rabnaa anaga sana loo baashaa lacabo waxa idin leeyahay aad baa maasintina asxaabta aan insha Allah inta aan ka badanaan rajaynayna inaan gaarno aad baa idinku mahadcelinaya boqol kiiba boqol jeer aad baan idinku mahadcelinaya thank you very much
intaa kulmi doona muuqaalka xiga waxaan ka dhigi doonaa sida ii nabadgelyo.